جيل كتاريخ لي سي عفمات كيزا وكنا جيل جيلة there you are أنا همانتا you know حلا أنا جيل لكينا حلا لكينا أسو أنا هيو داية مركز ساكي وود دمي وحود هاي مايا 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 دتك مرتين نوع إيه أنا جيل هدوس داية هنا وحد الله لسن ملعبي كرو مركز أسوي مسؤول كه أنا جيل كه Thank you all for coming back after a relaxing break, and I hope you guys got to network and talk to our fantastic speakers that we had so far. And after the wonderful history through music that Vic Sahoni took us through, we're now going to hear from a more contemporary and modern and this day and age young Somali artist. You may remember him. His name is Khadar, Keeyoow. And he was our speaker from 2014. And after 2014, this guy's career just blew up. It was so hard to get a hold of him to be here for our event today, but that is something that we are proud of. He is the latest sensation in Mogadishu, and today he's gonna share with us some of his latest songs to get us all energized and ready for the second half of our program. Had the intana break a lobbihin, waha dhegaysanay wiil oo taariikh ahaan oo dhinaca muusiga ah Vic Sahoni oo waxyaalo badan oo heesihii hore muusigii hore noogu sheekeeyay hadda laakiin waxaa ka maqleynaa qodobo yar oo kooban iyo heesi cusub oo soo saaray wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ku magac dheer Keeyoow wuxuuna ahaa dadka TedxMogadishu Muqdisho ka hadlay sanadkii 2014 ka bacdina TedxMogadishu waxyaalaha oo ismay waxa way dadka oo markaas fikir soo bandhigo waxay arkaan dad badan oo awl qaab ee ula xiriiraan mise ee maqlaan fikirkiisa mise codkiisa ee san jirin laakiin markaan oo markaas oo meesha ka hadlay oo helay saaxiibo badan taageerayaal badan ee waxay noqoteen anoo hadda yahay dadka dhalinyarada oo fanka oo ugu weyn Muqdisho marka waxaan rabnaa si fiican u soo dhaweyno aan maqalna heesihiisa gacmo furan wadna furan aan ku soo dhaweyno Can we play something? Oh, wait, haven't I seen? No. Lakin intaana u gudbin barnaamijka okay oo noo diyaariyay, waxaan la socodsiina hadda baraha bulshada fiirisid. TedxMogadishu is trending. Iska wax u qabso is trending. Meel kasto alagala socda barnaamijkeena. Iska wax u qabso aan ku ogeyn waagii siyaad bare hadda new image. Face cusub ayaa la tay. Ana ko dhana ka shaqeyno inta fadhino. Inta oo SNTV naga daawanayaan oo baraha bulshada ay kana commentkooda ku dhiibinayaan. Inta Soomaaliya ka baxsan xataa oo taageersan barnaamijkan. Waxaa rabnaa inaan si wadiin. Waxyaalo oo micnaha ku xiisa geliya hadda inta ka aragtay hadda sawir qaaday. Hashtag TedxMogadishu samay, hashtag iska wax u qabso. Waxaa rabnaa fikrada inta laga hadlay qof walba noo gaaro. Waxaa kaleeto in la socodsiina barnaamijkan hadda si life waxaa laga fiirsanayaa dadaab. Dadaab aa screening hadda ku socoto dad badan isku imaadeen ay fiirsanayaan. Waxaa laga fiirsanayaa degan hale iyo hagadeera. Okay, ani waa kara hagadeera. Samo. Si li qoray waan u sheegay garjirina si qaldan igu soo qoray. Sebastian. So we are trending. TedxMogadishu is trending. Iska wax u qabso is trending. And that is all because of all of you wonderful people in this room right now sharing quotes, sharing pictures, and sharing the experience that you are having here today. And we want you guys to amplify that. We are also having a live TedxMogadishu streaming happening right now which has been organized by Film Aid in Dadaab, in Degahale, and Hagadera. Hagadera. This, I blame the spelling on Sebastian, though, because I told him there's a way to pronounce it in Somali. Anyway, we are reaching so many communities, and what we are all collectively doing right now is rebranding Mogadishu. We are changing the narrative, and we want Mogadishu to be associated with all the brilliant thinkers and speakers that we have here today. So let's give a round of applause and welcome our 2014 speaker, who's now back in 2017, Keeyoow.
Assalamu alaikum. Dhamaan waa idin salaam marka hore. En hees walba la qaado dareen gooni ah leedahay sababtoo ah heesa jecel waa arkaysaan heesana waxaa arkaysaan ammaan ah meel ka timaado heesna waxaa arkay wadani ah calanka loogu talagalay marka sidaa hore haddaatay gabadhi walaasheena wax qabsanaysa makaaniga aheyd ee gabadh soomaaliyeed ah awooddeeda tustay in muxuu ahayti qof walba wax qabsado aniguna waxaan ku ammaanay gabdhaha soomaaliyeed inay gabdhaha kale wax kaga duwan yihiin ay yihiin kartida hadda ay noo soo bandhigtay walaasheena oo kaleete gabdhaha soomaaliyeedna meel walbay joogaan awoodda ayagaa iska leh waayo annaga ayagan ku taaganahay ayagaana heerkan ku soo gaarnay thank you for this songna ayagii qaas u tahay dhammaan gabdhaha soomaaliyeed oo idil meel walbay dunida ka joogaan
Follow him social media, Instagram, Twitter, Mexico kushadin yahay hada waxaan rabaa ana soo dhaweeyo wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Abbas Siraj oo eh Soomaaliya marba waa loo sheegaa marba waa maqalna waana wada ognahay anay tahay dal ee 170 anay dhalinyaro yihiin oo waliba dadada ka yartahay 30 jir haddana wadan oo 25 sano ama ka badan dagaal iyo burbur soo maray dhalinyarada hadeesan door weyn ka qaadanin isbeddelka ee dhisidda dawladda iyo dalka oo dhan waa dhibaato marka waxa dadka dhan waliba si qaas ah dhalinyarada ee aad iyo aad u farxad gelinaysa ana helnay wasiir oo aad u da'yar oo haddana wasaarad aad u muhiim ah loo dhiibay oo ay howlo guud ee guriyeynta oo dhan I would love to welcome now Minister Abbas Siraj, who is the youngest minister in the Somali federal government, who is also a member of parliament, who started his life in Somalia, but due to the conflict, like many of us, myself included, had to flee and seek refuge outside of the country. But then he came back, and he's not just on the sidelines, on the margins, advocating against things, recommending against things, like many of us, myself included, in the activism world. He is in the system and creating change from within as the Minister of Public Works and Reconstruction. Let's give him a round welcome of applause.
السلام عليكم مرة دو سويس تاعي مير كويرا وزير كويرا نو سويس تاعنا بعده وعافني وزير كان كده وزير لنا يرا وسلام يا مقعي هو عباس عن كل شيء دقمة دقمة له بالو بالصح عن كبر باري ودك كيني خاصة عن كبر باري حرق وحتي ولا يرا تداب تداب xeerada qaxootiga ugu weyn adduunka ku taala waqooyi bari Kenya waxa ku nool umad lagu qiyaaso nus million wadamo kala duwan ka kala imaanaya waxa ku jira Sudanese waxa ku jira Ethiopian waxa ku jira Congolese waxa ku jira qoomiyada kala duwan waa dareemi kartaan barakacyaasha hadda meesheena jooga wad arkaysan markaan qaxnay waxa loo balanay fiimka maanta waxa iska wax u qabso markaas waxa iska u qax marka qaxnay ee nolosha ma saalaneen guri ma leh biyo ma leh iskuul ma leh xarun caafimaad ma leh kadib tartiib tartiib nolosha way isku soo noqotay iskuulaadkii iyo xarumaha caafimaadka oo kooban waxba laga helay waxaan ku qaatay waxbarashada dugsi hoose dhaha dugsi sare intaba dhadhaab intaas iskuulka dhiganeyso macnaa waxay ku sahlan tahay inaan af ka shaga iraada iskuulkan dhiganeynay laakiin waxu ardayga u baahan yahay inaan laga weydiin la macquula buugaagta u baahan tahay qalimada u baahan tahay iskuul uniform u baahan tahay nal ma jirin feenusa wax lagu akhrisanay waxa intaas sii dheer tirada loo heli kara ardayda gudbi karta dugsi sare u gudbi karta waa koobnayd wax tusaale sanadka aniga aan ka baxay 600 arday ayaan u fariisanay 120 ayaa loo helay in waxbarashada dugsi sare ah intaas aan nasiib u yeeshay dugsigii sarena meeshaan ku qaatay gabadha waxay sheegtay xagar dheer iyo dhagaxalay iyo ifoy hadda sheegaysa meeshay ka daawanayo meesha wax ku soo bartay marka xaggaasan wax ku soo bartay dabcan dad badan aan agaaray dadkaara waxay ka shaqeynayaan in ay ardaydii kale oo walaalooday wax baraan in maxaa la yiraahda arrimaha bulshada ka shaqeeyaan in ay xirfado yara samaystaan hadeertan waa de magaalada saddexaad ugu weyn Kenya la dhihi kara marka la soo geeyo waa xiran tahay ka bixitaankeeda iyo gelitaankeeda masalano in badan oo maqashan waxba lagu eedeeyaa meeshaasaan ka imid dabcan waxbarashadii sare jaamacaddii waxaan ku kala qaatay Garissa iyo Nairobi marna saacadana waxbaan baranay saacadana waa shaqeynay saasa ku soo dhamaystay inta aan meesha joogay ardaydii kale oo aan waxbada baranayna inta soo gaarta aan u helin fursad inay meel degaan ayaan maxaa la yiraahdaa caawimaadooda iyo la wada shaqayntooda iyo la joogitaankooda ka qayb qaadanay waxaan waddanka dib ugu soo laabtay waqti xaalada hadda lagu jira mid lamid ay ku dhowday 2011-kii waqti abaara baan ay jireen waxaan la soo laabtay hay-adda qaramada midoobay FAO fursad waxaan u helay marka in aan waddankii soo wada maro laga soo bilaabo Borama Barbara Boosaaso baladweyne saas u sii wad ilaa balad xawa oo soo maray meel kasta aan tagay waxaan ugu tegayay dad soo dhoweyn badan oo wanaagsan markaan xagga joogna waxaan maqlaynay waxaa jiro xuduudo aan laga gudbi karin runta hadaan idin sheegay markii shaqada aan inta imtixaanka u galay ku guuleystay in aan soo safro 2 isbuuc aan isu diyaarinay inta kiilo iga go'da ma dareemi karta aan ka cabsanay meesha u noqonaya haddana go'aan waxaan qaatay in aan hore usii socdaa oo aan gala markaan soo gala dadada aqoonin dalada aqoonin laakiin waxa adduunyada ay ka ogtahay wax ka duwan ayaan ugu nimid dadkaan u nimid dadna soo dhoweeye oo noloshooda dabaranaya iskooda wax u qabsanayaan meelo maamulo xooganaa ka jira nidaamkaas waa socdaa meelo maamulba kama jiro meelo halisaa jirta intaba waxaa la yiraa caqabad kasta timaada haddaad ka xeeladaysato macnaha horumar dheeraada kusiinaysaa caqabadaha midba mid aynoo dhiibayn midba mid saanaga soo guuleysanaynay waa soo socotay sida aan ognahay inta badan la sheego soomaalida waxay u badan tahay 75% dhalinyaro dhalinyarada qof kasta oo dhalinyarada ka mid ahna waxa uu ka shaqeeyo in kalaa ku tiirsan oo qoysasaa ku tiirsan haddaad fiirisa inta qaxaysa inta meesha ku wareerta badda gelaysa waa dhalinyaro inta dagaalamaysa labada dhinac iskaga soo horjeeda waa dhalinyaro inta maxaa la yiraahdaa camal la-aanta joogta waa dhalinyaro dhalinyaradii waxaa jira marka in ay waddankii maxaa la yiraahdaa wax ka galan ayaa su-aasha dhalinaysaa
wadan keen inta badan waxa lagu sheegaa wadan khayraad badan sax waa khayraad badan yahay laakiin uu burburay wuxuu u dumay si aan sahlanayn wadamo badan horteena dumay soo kabtay dib u soo laabtay anaga marka wadankii waa joognaa 2012kii waa joogay marka doorashada isbeddel imaanaysay rajadii way soo fiicnaatay wadankii maxaa la yiraahdaa soo noolaanaya waxaa dhacay gaab macnaha dadka isbeddelkii socday qaar ka sii baxay qaarkii bedel lahaa ma soconin qof kasta caqabadu kuu sheegay taagan dhibaatada taagan kuu sheegay laakiin cid ka hadlaysa maxaa xalkeeda ah waa yartahay xalkii waa laga sheegaa yaa qabanaya mar haddaad joogta adigii wadanka marka waxaan rabaa inaan soo geliya hamigayga siyaasadeed iyo meesha ka soo galay waxay soo gashay in aan maxaa la yidhahdaa ka qayb qaato bal maanta maxaa adiga ka qayb qaadan kartaa fikirku waa kugu dhashay laakiin waxaa ka sokeeya haddana caqabadiyaha ka sokeeyay nin dhallinyaro ah wadanka dhowr sana joogay soo galay nin magac leh xushmad leh xalaya si fiican loo yaqaano meeshii joogay inaan ka bedelo waa daashay aan sii ugu wareeji inay gashay noqonaysaa waxay u baahan tahay networki waxay u baahan tahay dhaqaalihii intaba way taagan tahay dhallinyarada marka dhallinyarada waxay micnaha nidaam waxaan helaynaa aan ku dhex galno ummadda ka badan inta maxaa la yihahdaa dadkii naga horreeyay ay heli karaan waa dadaalay la tashi badan taageero badan dhallinyarada aan ka helaya iyo maxaa la yihahdaa wacyigeli badan ay sameyn dhiirigeli badan ay sameyn dhaqaale ay sameyn waxaan ku guulaysana in aan soo galno maxaa la yihahdaa systemki soo gashay xaggana taagan tahay wadankaa soo waxaa soo gaartay meeshii xisbi kumaada imaanin xisbina kuma jirtid halkaasaa joogta adaa xisbi isu ah waxay u baahan tahay marka go-aamo kale inaad qaadisa ujeedkaagi wuxuu ahaa wadankan wax ka bedel waa timid xaggee wax kaga bedelaysaa isla markii waxaa noqotay in aad tala qaadatid hadana mar labaad waxaan rabaa inaan ku amaano dhallinyarada aan arkay inay wadankii iskooda u qabsanayaan aan arkay inay maxaa la yihahdaa dadaal dheeraad sameynayaan in aan dhegaysto afkaartooda aan isku xirno dhallinyarada inta isku mowqifka ah isku aragtida ah aan isku xirno maxaa la yihahdaa in aan sameyno hor u socod waa lagu guulaystay rabitaankii shacabka lagu guulaystay hadana waxay noo sii dhibtay maxaa la yihahdaa muujad kale isbeddelkii waa yimid wadankii maxaa la yihahdaa isbeddela ka dhacay haddana rabitaanka dhallinyarada iyo dadaalka iyo maxaa la yihahdaa waayo aragnimada ay nagu wareejinayaan dadkii odayaasha aan la shaqeynay waxaan ku guulaysanay inaan soo galno maxaa la yihahdaa xukuumaddii hadda taagneed halkan aan soo gaarnay waagii gobonimadoonka loo dagaalamayay 13 dhallinyaro ah ayaa isu timid inta meel fadhiisteen ay fikirkoodii baahiyeen ay cadow kaga xoreeya wadanka hadda annaga waa ka badannahay waxaan haysanaa maxaa la yihahdaa cilmi ka badan inta ayga haysteen waxaan haysanaa maxaa la yihahdaa dhaqaale ka badan inta ay haysteen waxaan haysanaa tahsiilaad kale ka badan inta ay haysteen intay soo gaarsiinana laga rabaa marka inaan gaarsiino mar haddaan soo galo gudihii oo dhallinyaradii aan toos u leeli kara waxaa fadhiya wasiirada hadda saaxiibada ee halkan fadhiya oo aan maalin kasta ka faa'iida cilmi dheeraad iyo waayo aragnimo iyo wax ii soo gudbiyaan energy-gu waa loo baahan yahay marka inuu soo galo meesha sii galo dhallinyara iga horreysa halkan soo istaagtay nin ba kaalin u qaatay qoliyo caawi walaal oo gargaarka aad iga shaqeynay iskooda wax u qabsanay wax ka qabanayan niman waxaa jooga oo la yihaahdo tim weyne nin la yihahdo meelahan ku jiraan umalan uga shaqeynaya wax rinjiyo jidkii rinjiyo ku wadaan waxbay ka shaqeynayaan nin ba waxbuu ka qabanaya marka su-aasha noo taalla waxay tahay wadankii oo burburay ayaa hadda qoortana loo saaray sideen u gaarsiin karaa mise aan u gaarsiin karaa inta iskugu tagno midda kale waxaan rabaa marka su-aashaas inaan adinkiina dhaafo waqti iga dhacaya qof kasta hal su-aal igala tago wadankaaga maxaad u qaban kartaa waad mahadsantihiin That was the youngest minister in Somalia, Abbas Siraji. Aadi aada u maatanta wasiir. Hadda waxa soo dhawaan soo dhaweyna Naima Abwan Qorane. Yes.
qaar waa taqaantiin aan umaleyn abo marka waa ku faraxsanahay taas waxay tusaale ka tahay dad macnaha u liiqaano wax soo qabtay aanaan soo xulanay marka naciimo waa abwaan gabyo badan ay soo jeedisay oo ka hadlayo soomaaliya mustaqbalka nabadda waana gabar dhallinyaro oo ku dhashatay dalka oo ku dhashatay magaalada hargeysa waxayna maantana nala wadaagaysaa fikradaha ayda qabto oo sida horumar iyo nabad la gaari lahay. And now I'd like to welcome Naima Abwan Qorana, who is a poet born in Hargeisa, and she uses her skill set to support the theme of Iska wa Huqabso, which means get involved. Do it for yourself, do it for Somalia. And her skill set is poetry, writing. And today she'll share with us a collection of her poetry and also what motivates her to use her voice in trying times. Let's welcome Naima. Assalamu alaykum. Bariidasan guud ahaan dadkiina hore sharaf ka ah madashatan iskugu yimid. Waxa filaya barnaamijka doorka aan ka qaadan doonaa wuxuu ku saabsan yahay isdhexgalka bulshadu doorka uu ka qaadan karo dib u dhiska waddanka. Aniga magacaygu waa Naima Abwan Qorane. Gabar Soomaalida reer Hargeysa baan ahay. In badan oo intan fadhida ama dunida dacaladeeda iga daawanaysa oo itaqaana hadda idhaahno maanta Soomaali galbeed baan ka soo jeedaa way idin yaabi doontaan laakiin ha yaabin tusaale noola adiga ku qanciya ayaan ku siin doonaa kadib waxaad isweydiin doontaa adigu maxaad meel kaliya u joogtaad Soomaaliya dhul lahaan weyday aniga waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa aabaheena wuxuu ku dhashay dhulka Soomaali galbeed awoogay aabahay dhalayna wuxuu ku dhashay dhulka Soomaali galbeed ku dhaqmay ku dhintay oo ku barbaaray si taasi la mid ah faamiligaan anigu ka dhashay asal ahaan badankooda wuxuu degan yahay waqooyi galbeed Soomaaliya gaar ahaan waxay ka mid yihiin reeraha waaweyn ee magaalada Hargeysa dega ee deegaanka u leh isla si taasi la mid ah faamiligaygu wuxuu ka mid yahay dadka Soomaali galbeed qayb dhan dega oo deegaan u leh qofka soo anaka naga mid ah marka uu yar yahay inta uu dugsiga hoose dhexe ku jiro waxaa loo diray dhulka Soomaali galbeed waxaa la yiraahdaa bugaag iyo qalimaan baa loo dhiibaa dhulka maadaama idinku leedihiin dadkiisa deegaanka dhaqanka iyo xoolaha waa inaad soo barataan aniga ka mid ah dhalintii barbaartii yarada loo diri jiray bartaala geyn jiray waxaan xasuustaa aabahay oo khaliijil carab ku noolaa xilliyadaas sanad dugsiyeed kasta marka fasaxa la gaaro waxaana loo dhiibi jiray bugaag iyo qalimaan waxaana la geyn jiray dowla iyo cid dhulka loo yaqaanay Soomaali galbeed degto kadib waxaa la odhan jiray haddaad wax fiican soo baratiin oo dhulkiina ka mid a wax fiican baan idiin samaynaynaa maalinkii oo dhan waxaan ku jeedi jirnay oo ku mashquulisanaan jirnay dadka deegaanka iyo inaanu baranno sida dhulkani u yaalo qaab ahaan iyo qiimihiisa habeenkii gobolku markuu dhaco oo gurigan imaadno awoogeen wuuna weydiin jiray wixii aanaku maanta soo baranay sheekooyin badan ayuu noo sheegi jiray kadib waxaan xasuustaa oo markii aan garaad yeeshay maskaxdayda ka go'i waayay wax badan inaan isisweydiiyo sabab u noqday oo mar walbana odhan jiray awow dhulkan waa dhulkeeni annaga geerideeda ka gadaal waa halkaan u dhaxal idin kaga tegi doono sidaasi daraaddeed hadda Itoobiya idinku haysata mana jirto awood Soomaaliyeed oo adagoo lagu soo dhicin kara wayse imaanaysaa ama noolaada ama dhimashadiina ka gadaal ha ahaato waxaan se idinku dardaarayaa naftu hadday qaar ka dambe idinka soo baxdo oo intan ka nooshihiin ha u ogolaanina cidda idinku haysata inaad u hibaysaan waayo waa dhulkiini waana hantideeni muddo dheer ka gadaal markii aan qof isku filan wax badan fahmi kara ah noqday waxaan isweydiiyey maadaama oo faamili annaga naga mid ahay ay chanaale degan yihiin afgooye degan yihiin baydhabo degan yihiin dhismayaasheeni ka dhisan yahay bal qofka muqdisho jooga ee reer muqdisho ah haddii duruufo ayna saamaxayn inuu halkaa maanta dhisan karo maxaa u diidaya inuu ceeri gaabo dhisto oo dhulka binaysto oo u sidoo robo ugu noolaan karo
ilaa waxaan u baahanahay inaan isku tiirsanaano. Marar badan dhalinyarada marka aan la hadlayo waxaan weydiiyaa warar horta weli ma is weydiisan golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed way ku dhanyihiin, maxayna ugu dhannahay? Kadib waxay ku weydiinayaan, ay ku odhanayaan qofka Soomaaliga ah ee Westernka joogaba xil buu ka qabtaa. Ee adal qofka Westernka jooga quxuuntibuu meesha ku yimid, dib u deganaanshaa la siiyaa, kadib oo ogolaanaysa inuu xil meesha ka qabto. Laakiin anigu intaad Muqdisho timaada dhalasho kuma siino. Halkan ayaad joogtaa, Soomaali dalkiisa matalay ayaa tahay. taasi waxay tusaale nool u tahay horta dhexdeena inaanay jirin wax xuduud leedahdo oo inagayna dhex taala. waxa kale oon tusaale u soo qaadan doonaa sheeko aniga igu dhacday mar aan Afrika maray oo shaqo u maray. anigu dal joog ayaan ahay, basaboorkaygan sitaana waa Soomaali, xilliyadeeda shaqada isaga ayaan ka haystaa. waxaan xasuustaa airport kamid ah airport Afrika ku yaala markaan maray qeybta passports-ka lagu jagaranayay soo istaagay. gabadh aan shaqo u wada soconey South Africa ka timid ayaa gadaashay taagan oo ka soo horeeyay. nin kuu firiyay passport-kayga dhinac u istaajiyay, gabadhii oo dadkii loo iska dhammaysteen su'aalo badan ka gadaal u weydiiyay, waan iska maray meeshii. kadib waxaan isweydiiyay anoo gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo Soomaali ka weyn ah, maxaa ku mutaystay inay saas igu dhacdo? ka gadaal waxaan ogaaday dalkeeda iga sharfan, aniga dalkayga karaamo dunida kuma laha. waxaa go'aan ku gaaray maalintaa kadib, maadaama aanan madaxweyne ahayn, maadaama aanan hantiile ahayn oo aanan dhismo badan Soomaali u dhisi karin, maadaama aanan wax intaa waaweyn ee dadku arkayaan samayn karin, inaan u hadlo boqolaal Soomaaliyeed oo codkooda aan kor u qaadi karin oo aan tuso dhulku waa dhulkeenni, waana dhaxal awowaad, inagu ma kala lihin. barbaarta Soomaaliyeed iyo bilcaanta Soomaaliyeed ma dhalinyarada baan idhaahdaa si u dhan yihiin. anu waxaan la hadlayaa ciddii dhalinyarada ee dalka mustaqbalkeeda ay u taalo. adiga lixdan gaadhay lama hadlayo. waqtiga aan ka faa'iidaysan haddii adigu aad ku dhalatay Soomaaliya oo burbursan, adigu dambi kuma lihid. awoyaasha ayaa ku dooray, ilaahay ka sawaabiyo say ahaydba. laakiin dambi waxaad ku leedahay ilmaha aad adigu dhasho laftiisa inaad ogolaatay inuu isaguna halkan kusoo barbaaro. wax walbaad awooddaa, wax yar oo la sameeyo oo la qaban karo wax weyn bay noqonayaan markay isku tagaan. ma anigu waxaan ilmahayga uga sheekayn doonaa wixii anigaba layga sheekeeyo inoo qiimahoodaba aqoonin. waa maya jawaabtu. waxaynu u baahannahay kadhalinyarada Soomaaliyeed ahaan inaynu nidhaahno qof kastoo inaga mid ahay muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa, oo siyaasad ka madax bannaan. anigu siyaasiyad mahi, shacabkii dalka lahaa baan ahay. waajib ayaa iga saaran qaybtida inaan ka qabto, adna waajibaa ka saaran, idinkan waajibaa idinka saaran. waa taa sababta aynu u nahay dad yaryar oo dareemi kara xanuunka dhulkooda ka jira iyo sidii ay u hagaagsan lahaayeen. guntii gabagabadii waxaa kusoo koobayaa tix idinka idin canaanan doonta, idinkumaan cuslayn waaba jiifta yar. waxaan rajaynayaa inta fahamtaan su'aalahaas jawaabahooda inaad idinku baadhaan. dacanaya dadkaygoo, afa aan dhammaanayn maxaa loo dhawaystaa, dheefta looga cararaa way nagaa dhammaanaye, dhagartiiyo colaadaha maxaa loogu daataa? ubixii dhalkaygoon weli dhaaya kala furin maxaa loogu dheelaa? isku dhalad haddaan nahay, isku dhaqan haddaan nahay, isku dhiig haddaan nahay, dhulku yahay dhulkeennii iyo dhaxal awowaad, inta dhaawac tiro badan dhalinyarihii waayeel hooyo dhallaanba leh, bal maxaan u dhowrnaa damirkee miyuu dhumay? dhulkeennoo barwaaqo ah, wabiyadu isdhaafaan, baduhuna ku dhigan yihiin, berriguna dhammaantii dhaayaha u roon yahay, bal maxaa dhasheennii dhul shisheeye geeyoy dhalashada u doorsheen? dhismayaasha reer yurub nin lehbaa u dhididaye maxaa loogu dhololaa? dadku may dhaqaaqaan, dhulkan may ku daataan? gobonimada dhowraan, hantidiisa dhowrtaan, dhammaantood israacaan, dadku may dhaqaaqaan? dhiilada colaadaha dhibaatada afmeeraan, wixii dhumayna raadshaan? calankeena dheenka ah, cirka dhalanka uga eeg, xidigtuna ku dhigan tahay
dhammo wuxuu ku leeyahay dhalintii dalkayga ilaa dhalashadiini dhul jiif baan ahaayo weli idinkamuu dhalan halyay aan ku dhaatiyo dhaxal adag mid reebe miyaydan dhammaantiin qiimahayga dhaadeen dhalintii dalkayga dhulku wuxuu ku leeyahay dhibka kayga bixin laa hantidayda dhaqan laa cadaawahayga dhicin laa dhalinta idaweeye dhammaantood maxaa helay dhulku hadiyadu eeyo waa dhaxal dadweyne haddaan wada jir loo dhisin dhismayaashii naga dumay dhammaantood la nooleen dhiggeen inaanu faannaa waa waxaan dhacaynine hadliyo dhammaantii dhambaalkaygu wuxuu yahay aynu dunida dhaafne qaran adag qaran adag ma dhiduna nicimo aad iyo aad aad umaadsan tahay hadda waxaa aroon aan soo dhoweeyo Charles Michel waa half Francis halfna Colombian like yeah no maybe walaga yaaba no half katana no ma shaqaynaysa taas half French half Colombian like in full time waxaa waaye food educator oo ah qofkii macnaha cunahii ee cuntada yes way saxda maatan tahay cuntada dad wax ka baro waa macalin sanadahan la soo dhaafinay adduunka dhan oo ku wareegay wadamo badan oo aaday jaamac badan oo aaday oo xuquuq dadkana kuwa cangeliya oona baraa xiriirka ay la leeyihiin cuntada ay cunayaan macnaha inaa sikrat ay ugu fikiraan horta wixii aad cunaysid macnaha iska cun laamiya mise horta goorma kugu dambeysaa waxaa cunis aasaan u fiirisid bal carfisid aad bal ka fikirtid bal intee u ka yimaada cuntadee markaa fahmi kartid badarka ku hor yaala meeshuu ka yimaada aa xiriir ka wanaagsan la yaala kartaa haddana maalmahaana oo jooga xamar wuxuu la shaqeeyey hotel peace ee dhallinyarada meeshan ka shaqeeya xataa oo tababarebo oo tababaray oo macnaha soomaaliya waxaan cuno waa wada naqaanaa samaho barisi baasto cad iyo caano ya laakiin wuxuu baray xataa wiilish meeshan ka shaqeeyo wixii aan isticmaalno oo haysano si kaleta si loogu isticmaal oo macnaha loo kari karo loo samayn karnaa caawana haddaana la joogtiin cashadaan qabanayno waa asaga iyo tiimka oo lasoo tababaray aad diyaariyaan marka wax ood ku qanci doontiin oo nigu cusub aan umalayn aan arki doontiin Our next speaker is Charles Michel, half French, half Colombian, full-time food educator. He spent many years traveling all around the world, lecturing at different universities, teaching people to rethink their relationship with food. When's the last time that you really thought about what is before you on your plate? Do you just consume it? And then just keep it moving? Or do you think about where did this come from? What are these senses? What is the environment of the nature that created this beautiful dish I have before me? Charles Michel, for the last couple of days that he's been here in Mogadishu, has actually been working as well too on training the chefs and the staff here at Peace Hotel Business Group. And if you all stick around tonight with us, you will see a beautiful dinner experience that he and the team that have been working on it have curated for us. Please, let's give a round welcome of applause to Charles Michel. Food is probably the most important and direct connection we have with nature. Every day, we take from nature, we transform it, we put it in our bodies, and we digest it, and our guts, this incredible evolutionary machine that we are, that has evolved for billions of years, transforms that energy that we consume into electric pulses that go through our nervous system to power our minds, to make us think, to make us act. Without food, we can't be human. Without food, We have to
we have to rethink today the way we relate to nature. There are many things nowadays on our planet happening. Some are happier than others, but the truth is that in a way what we're doing right now with nature is something like this image. We are consuming all of its resources and we're sometimes not giving back enough to nature. There is a lot of beauty that is in food. It means what our culture, it means the way we relate to nature, it means the way we interact at home, it means love when we cook. And for some reason, we have been disconnected from that. I've been here for a few days in Somalia, and it's been a privilege to experience this country, to experience the people, to experience the beautiful ingredients that I've seen. This is one of the most incredible experiences I've had in the past years, traveling to the fish market here in Mogadishu. I saw incredible ingredients that were just there, you know, from the sea, in this beautiful space, with people that were kind, people that were smiling, even though we couldn't exchange much through language, although I tried to speak Italian with some of them, and some of them still speak Italian, which I found very beautiful. I saw all these ingredients, all these incredible fish, like tuna, that could, in a restaurant, this produce would cost a lot of money if transformed, if processed from the sea, if we fished it in a sustainable way, and if we kept it at the right temperature and processed it with the right techniques, we could create something that would, you know, be of extreme value on a plate anywhere around the world. We sell other products, so then that are our jewels of nature, that have condensed all these incredible flavors. And I saw these fishermen working very hard through a fishing of subsistence, bringing whatever they can. And I saw that there was a huge opportunity by teaching maybe the fishermen on how beautiful, how powerful its daily work could become, and how this could play an important role maybe in tourism, maybe also not only from the fishermen, but also to the chef that could transform it. I saw these incredible people, not only at the market, but also here at the hotel, that were very eager to learn. They were curious. They want to know more. They want to learn more techniques. I saw also a lot of produce that was not used at its right value. I saw things that were going to waste in these markets because of the lack of infrastructure, because of lack of knowledge on how to process these ingredients. And I saw, of course, so these two important steps, the beautiful ingredients from the nature and the people that were, you know, enthusiastic and eager to learn. And there's something that lacks, and that something is probably a better understanding of what is food. Food is the connection we have. It is through this miracle of life that we call photosynthesis, sunlight gets transformed into glucose, into a condensed form of energy that the animals eat and then we eat. It is a powerful connection we have. And interestingly, you know, you think about schools, and we teach some very important things at schools, like language, like logic, mathematics, things that makes us human. But for some reason, one of the basic things that make us human, transforming food, controlling fire, is often not taught at schools. And there is a lot that you can learn by understanding better how to process and how to preserve and how to transform these ingredients into delicious food. I think that this there is all the ingredients in this nation to create a space for
hopefully in the future inviting tourists from all over the world to experience the beauty of this place, experience the people, and I think food will play an important role, and I think it's time for not only here in Somalia but all over the world that we realize that the way we interact with each other could be maximized by a better relationship with the foods that we consume every day. Thank you. Thank you so much, Charles Michel. I can't wait for dinner tonight to taste some of Samira's camel cheese and then to have the beautiful experience that I know is in store for all of us. Adi adu mahatsin yahay, Charles, wahana sula ahay, into barnaamij kana no gabi gabayo, naga damado, ana kor adno, ana kor dana wada fadisano, and camel cheese and wada unno e ashila na lo diariye. Haddana wahaar wana so duweyo. Gabar oo da'yar oo magaceeda ah Maryan Ahmedey. Yes. Woo! Maryan Ahmedey wuxuu ku dhalatay Muqdisho. Waxa wayna makeup artist. Yeah? Yes, makeup artist Ayana Sbarte. Okay? Kumiyaal qofood aan kala socda baraha bulshadeeda. Dad kale tan way sii bartaa. Haddana Marina ayda noo faahfaahinaysa horta siday ku baratay iyo wixii ku daran lahayd ba hal soo dhaway Marian. And now I'd like to introduce Maryan Ahmedey. Maryan Ahmedey is born in Somalia and she is a makeup artist. As you can see from her face, she is self-taught. She is self-taught and she is one of the most sourced and hottest makeup artists. You can follow her on all social media. She has thousands of followers. Maryan, welcome. Assalamu alaykum. Adun adumaadku waxa laga dhahaa Soomaali waxay caalamka waxa laga dhahaa gabadha adunku ugu qorxmada waxay ka yimaadaan Soomaaliya. Misalan markaan galno website-ka ama TV aan fiirsano waxaan arkaynaa gabdheena oo igraal lahda markii ugu horeeyay waa barnaamij aan ka qayb qaadanayo marka aan galno website-ka ama saan aan fiirna difiiga waxaan arkaa gabdheena oo rafaasan waxaan ahay makeup artist waxaan yaraantii waxaan jeclaan jiray inaan qoro farshaxanka iyo bugaagta koraatiga lagu qoro anigu anoo 10 sano ku jira waxa ligu celiyay guriga makhbiya camal aa laga dhigaa dadkeena waxay dhahaan gabar dadaalkii darsaanka ma dhaafto dadkeena waxay dhahaan gabar dadaalkii darsaanka ma dhaafto mar walba waxaan ku dadaali jiray inaan noqdo makeup artist weyn oo dadka professionalka ah caalamiga ah si ay u sameeyaan. Marka waxaan arkay gabdhaheena inay baahi u qabaan gabdho badan oo waxaan u sameyn jiray oo family-ga ee asxaabteeda waxay dhihi jireen Maryan makeup-ka sameysid qurux waaye dadka qaar arki jiray oo dhahaya Maryan makeup-kaaga ma fiicna laakiin gabdho ay ugu dhihi jirtay waa makeup-ka sameynaysa khatar waaye waxay galay hamiyad weyn u soo dib aga joogsani markaan waxaan arkay gabdhaheena baahi inay u qabaan makeup-kaas sida loo sameynayo waxaan furtay Instagram page
oo mar walba makeup ka soo saaro inaan geliyo. Waxaan arkay gabdho badan ila soo xariiraan ay dhahaan makeup ka sameeyay khatar waaye intay ka helina in waxaan rabnaa aroos inaan noo sameeyay. Marka nambarkayga waxa ku qortay in Instagram gabdho badan ay la soo hadlayaan dhahaan in nambarkaaga nasi intay ka helina marka dhaw xamaran jooga mi aaminaan in waxay dhahaan waxay dhahaan ma aha inta xamar xamar ma ahan marka gabdho badan u sameeyay aroosyo marka gabdha aroos marka u tago oo soo sameeyo waxay dareemayaan farxad iyo kalsooni inay tahay bukhrad ilaaha bukhra markaan waxa waay marka oo soo een gabdha caalamiga waxa isku arkay gabdha caalamiga inaan u sameey karo een gabdha badan waxaan kasi jeclaan lahayn inaan helno meel weyn oo gabdhaheen ugu caawino oo ugu caawino inaan ugu caawiyo sidoo loo sameynayo makeup-ka oo loo sameynayo ani waxaan aad u jeclaa inaan naqdo malab cosmetic ama se iman laakiin marka kuwa makeup-ka marka la keeno waxaa soo saartaa ay dhahaan shirkado kale waxa dad qaar waxa arkayna jeena iyo laakiin anig waxaan kasi jeclaan lahay inta laga soo saaray Soomaaliya keena waxaan jeclahay inaad dadkii igu faanaan reer Muqdisho ay dhahaan gabadha ugu horeysa ay keentay makeup-kaan ama hadda gabdhaheena nuursano wadankeena waa nuursama gabdho aan wada kacano wadankeena aan wada nuursano aan gacan qabsano oo bilaay tafiir Thank you to Marian Ahmadi. Marian is, as you heard from her recount, as we just heard right now, Marian is a self-taught makeup artist. And I think she's an incredible role model for young women and young girls in Somalia, forced to stay home at the age of 10 and not allowed to move forward in life to go to school. She didn't dwell in her misfortune. She took that opportunity to pursue her passion. She taught herself how to become a leading makeup artist, and now she has plans to create her own makeup line in Somalia, and I think that's very admirable. So if anyone wants to get your makeup done, her social media handles are on our Facebook or on our Instagram. Follow her and get in touch with her. Gabar hadda u jeedeen Marian Ahmadi wa gabar ayda intay gurigu joogtay ayda isbartay si loo sameeyo makeup-ka. Gabdhahan oo ay ku aragtay Instagram, Twitter-ka, Facebook-ka, sida u sameynayeen oo iskoola caalami ugu soo baxay, way fiirisay, wayna keentay, wayna ka sii dheereysanay. Marka gabadhan ku dayashay mudan tahay, waxayna sheegtayna mustaqbalka waxay rabtaa inay makeup-keeda soo saarto. Inta wax dibadda laga keenayo, inay Soomaaliya ku sameyso. Marka one more time for Marian.
hadda waxaan rabnaa soo dhaweeyo Malik Abdalla oo ka shaqeeyo dhaqan celinta dhalinyaro ee dad ka soo goostay ururka Al-Shabaab oo dawladda federaalka Soomaaliya u shaqeeyo oo ana fikr naga siinayo bal dagaal la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab mid oo qori laamiya oo mid macnaha dagaal oo la isku horimaanaya laamiya mise aqli karta la isticmaal karaa naxariis ma la isticmaal karaa aqli isla maashi way okay mise hab kaleeto ala la iman karaa ilaa 26 sano xabad ku jirna ee kulalkiisa samaho jawigaan la bedelaa rabaa. I'd like to now welcome Malik Abdalla, who is the director of the National Disengaged Combatants Program, and today he will share with us alternative ways in which we can build peace in Somalia. He believes that you can't bomb an ideology, but there has to be other methods, and promoting defections from Al-Shabaab is one way that we can create peace. Let's give him a round welcome applause to hear about his idea. Start over. 1 second. Go up. Action day. I'm going to head. Yeah. Hello. Welcome back. I'm so stoked. I'm so mad. I'm going to go. Hello. Program is Kena. We have not even said the قفود كرتة أو قبوين. لا قفود كرتة أو قبوين. Also جدنا يو. كبعدين. يدك هذا وحافر عسمين في النكر عندنا. Hello. سيدني شاكرين قفول با. Hashtag TedxMogadishu. Hashtag إسكاي وحقبسو. So I'll start where I left it at. Just imagine one of your family members suddenly is recruited by Al-Shabaab, ISIS, or Al-Qaeda, which all three terrorist groups operate in our country, unfortunately. They are suddenly so lethal that they are willing to kill you, they're willing to kill their parents, siblings, neighbors, strangers, Muslims, and non-Muslims. I have a blind friend, and I had a very unique conversation with him one day. He said, before, people used to complain about the government, previous government of Somalia. He said he could only hear things and analyze how people complain. Then the government was overthrown. Then came the militias, warlords, and the clan. The civil war started. Then he said people start even complaining even more. Since he can't see, he can only hear and analyze it. He said Al-Shabaab came. And what they do, he said, is they kill anyone that comes in their way, beheadings, anything, family members, strangers, anyone. He said that was not the only thing they were doing. They went to the cemetery, the graveyards, and they were digging out bones, the remains of people who died decades ago. He said, how can we deal with those people? He said, he cannot understand. He said what the worst thing was, that they were even willing to kill themselves and take their own lives. How can we defend ourselves from such evil forces? Killing them, is it the solution? Killing them all? That is not the solution, of course. That approach has been used in Afghanistan, Iraq, even in Somalia for over a decade.
And it's not working. Al-Shabaab is still here. They're just multiplying. We see attacks as recent as 2 days ago. What if there's another solution or another approach to tackle this issue that we face every day, all of us, in Somalia, even other parts of the world, is a new phenomenon that's just, it happens in Ankara, Brussels, Paris, and everywhere else. There is the Disengaged Combatants Program, where basically former Al-Shabaab fighters go through and they get rehabilitated. Our current president, Farmajo, started this program in 2010 when he was a prime minister. Since then, fighters from Shabaab have been coming and defecting after they have noticed what they've been told about going to heaven and so on is just a nonsense, is a myth. So far, this program, once they join, they get a religious education where they are taught the correct version of Islam. There is literacy, vocational training such as electricity, welding, mechanics, and so on. Above all, we teach them about human rights, that people have rights, so do they, and we treat them with respect. And that is to show them that people have rights regardless of what clan or tribe you are, what color you have, what gender you are, whether you're female or male, Muslim, non-Muslims. And the program is working. So far, about over 2,000 people went through this program, and it's moving forward. One gentleman that was one of our centers that I had conversation with one day told me that he was told his mother was trying to take him out from Al-Shabaab. And Al-Shabaab told him, why is she keep bothering you? She's a non-believer. You should go and kill her. He was ready, he said, to kill and take the life of his own mother. That is the situation that we are in today. That is a reality. Every time he saw me, he kept regretting and said, how could I be so stupid? How could I be so naive and believe that I could take the life of my own mother? This program, if this particular approach is a soft approach and it's working. Of course, there are challenges. For example, how do you reach out to Al-Shabaab so they can defect? There are millions of dollars that is spent on fancy video clips. But Al-Shabaab, they don't have TVs. They don't have radios. They don't have cell phones. So that is one of the challenges of reaching out to them. Of course, in the program, it's not only adults. There are also children sometimes that comes through. A few months ago, I had a 12-year-old boy that was captured throwing bombs, grenades to Somali National Army. And I start talking to him. He's the same age as my son, 12 years of age. And all he did was just smiling and laughing. He didn't know what he was doing. I asked him, hey, you are killing people. You're killing soldiers. And he kept smiling. I said, why are you doing this? Al-Shabaab is giving me $50. I have a cell phone. During the day, I conversate with the soldiers. And during night, I throw the grenades. That's how they pay me. Just imagine, that's our children. Is it fair to bomb or kill such innocent child? No, it's not. So we need to have different approach to tackle the issue of terrorism in Somalia. Also,
Currently, we have 4 centers in Somalia, 4 different regions. The amnesty, the president announced recently amnesty. And this is one of the centers. You see people are talking. Basketball courts we have. This is the recent soccer field that we have. So it's not only education. This is also a place where they can have sports. They can think of what they have done. They can relax. And above all, they are treated with respect. This could not be achieved if it was not a collective effort between the families, the community, the NGOs, and of course, the federal government of Somalia. This is a joint effort of all of us uniting to tackle these particular issues. The world can take this approach and copy the model of Somalia, and I believe this model can be used in other countries like maybe Afghanistan and Iraq and other places, because this problem is not only a Somali problem, it's a global problem. And today, I can tell you, maybe the person sitting next to you is one of those people. Don't worry, don't worry. Everything is good. So, this, this program is success. And trust me, fighting them with weapons, it's not working. It has been tried for over decades. This approach works, and I can proudly say, being here in my country 7 years and working for the federal government of Somalia, I see progress every day, not only in this program, but also all other sectors in the government, and I'm very proud to serve Somali people. Thank you. Well, how quickly did everyone look to their left and look to their right? I don't know about that. Thank you very much, Malik, for that very interesting idea that you put forth on alternative ways that we can build peace in Somalia. Not using guns, but using kindness. Haddana waxa rabaa inaan soo dhaweeyo Dittoresa Lul Muhammad oo ah madaxa qaybta caruurta Stal Binadir. Waxayna madax ka tahay xataa the Somali Medical Association Emergency Committee oo hadda ayaamahan abaarahan ay socdeen howlo badan ay qabteen. Aydana noo faahfaahi doonto, laakiin asalka iska wax u qabso program markaas socod jira oo ahayd dhakhaatiirta si volunteer ah ana aadayaan gobollada dhan ee macnaha dadka oo dan yar oo macnaha dhibaatada haysa oo gargaar u fidinayaan ahadana dib loo soo celiyo. Waa markii koowaad sidii iska wax u qabsayaanta lagu ogaad waayagii siyaad bare ilaa hadda la soo dib u celiyo. Now I'd like to welcome Dr. Lul Muhammad, who is a pediatric doctor and the head of Binadir Hospital. On top of that, she's also the head of the Somali Medical Association Emergency Committee, and they've created teams of volunteer doctors that have been traveling all over Somalia throughout the drought and famine crisis that's looming right now and treating cholera and other diseases through dispatched volunteer doctors, and she will guide us through the journey of how that came about. Thank you very much. Thank you. oo hool yar oo aan ka soo qabanay qaybta abaaraha. Marka aan arkay maxay tahay abaar, waqti badan ayaan ka shaqeynayay. Waxaan joogaa qaybta caruurta. Qaybta caruurta waxaan uga shaqeeyay horta iska wax u qabso si volunteer ah from 2007 ilaa hadda. Horta midaas waa midda koowaad. Tan labaad waxaan ka bilaabay meel ebera, waxaan wax ku baray dad badan, kadibna
dadkii aan wax barnay ayaa dadka kale dhay u sii gargaaran gaarin marka taasna waa anada achievement oo gaarnay marka marka hadda markii la gaaray waqtiga abaaraha waxaan ognahay Soomaaliya xaaladda ay ku sugantaa oo ah abaar aad u badan oo waddanka dhan cabmirtay oo abaaro badan soo maray ana intaan ogahay 1991 tii 2011 iyo midda hadda socota oo 2017 waxay uga gadisan tahay waqooyi koonfur kulli way wada cabmirtay marka waa wax aad u badan oo u baahan in dadka dhan iska kaashadaan saas darteed annaga waxaan bilownay Somali Medical Association waa urur ay leeyihiin ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybtiisa emergency-ga waa fariisanay waxaan istusnay maxaan qaba karnaa annagoo ka duuleyno waxa jira waxyaabaha ugu badan oo maskaxdeeda kusoo noqnoqda waxaa ah inay noo yimaadiin markasta isbitaalka caruur aad u ildaran qabaan cudurrada shubanka nafaqadarada iyo jadeecada cuduradaas ay qabaan markay imaanayaan markaa su'aalo weydiisid waxyaabaha ugu horreeya oo soo baxa waxaa ka mid ah inay ilmooda qaarkood soo dhinteen marka taas ayaa waxay keentay waxa inta aan ka qabanayna keligeed inay waxba sameynin ay u baahan yihiin in loogu tago meeshay wax uga dhaceen ku dhaceen cudurka uu ka bilowday in la tago qof shuban qabo 6 saac uu dili karaa 6 saacadood meelaha qaarkood maba ka imaan karo marka saas darteed annagoo ururka dhakhaatiirta ah waxaan abaabulnay dhakhaatiirtii markaas jaamacadaha kasoo baxeen oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo waddankood wax ku barteen waxaan u sameynay tababar markay tababarka qaateen waxaan ugu talagalnay inay ugu yaraan waxaan tababarnay 100 dhakhtar marka hore 6 intayna la yaraataan dadan 4 ku darnay kadibna waxaan u qaybinay gobolada si ay gobolada u tagi karaan markii la gaaray maxaa kala to nuu kalifay waxaan ognahay jawaabaha laga bixiyo abaaraha inay soo daahan markasta dadkaas marka loo tagay ay tahay maray wada dhinteenba marka si taas aan uga hormarno ayaan waxaan sameynay inaan annaga isku tashanno slogankeena ama halku dhageyno wuxuu ahaa caawi walaalka adoo aanan sugeynin kaalmo shisheeye taas ahayd waxyaabaha ugu badan aan sameynay dhalinyarada aan tareen markaan tareen garaynay waxyaabihii ugu badnaa oo aan sameynay waxaa ka mid ah inaan qaarkood gobollada ay aadeen intaysa gobollada aadin marka hore waxay shaqada ka bilaabeen xamar oo meesha ugu badan ay DB-da ama dadka soo barakacay waxaa la ogaa markii abaar dhacdo barakac badan oo baahsan imaado kadibna cudurrada dilaacaan barakacas baahsan meelaha ugu badan oo Soomaaliya imaadaan waa 2 meel aa ugu badan meel kasta way ka jiraan laakiin meesha ugu badan waa Muqdisho iyo Baydhabo marka waxaan sameynay kuwii ugu horreeyay tababarna inay magaalada Muqdisho ka bilaabaan shaqadii ay qabteen mobile team-ka ayagoo u sameynaya dadka kaxda meelaha ay imaadeen ay ka mid ahayd ayagoo aan waxba haysanin oo soo barakacay kadibna waxaan u sameynay shelter ma sameynay caafimaad kaliya kuwa xamar waxaan u sameynay shelter waxaan u sameynay cunto iyo biyo iyo wax kasta inaan u diyaarinay annagoo waxaan annaga ma lahayn laakiin waa u abaabulnay waxaan soo aruri dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigato iyo dadweynaha Soomaaliyeed in afgooni karto dadkii daawo loo qaybinay dhalinyarada waa dhalinyaro yar yar ah oo dhakhaatiir ah dhakhaatiirta waxaan siinay tababar ay dadkan wax ugu qaban karaan oo ah 3 week tababarkaas ma ku bixin dhaqaale dhakhtar ayaa wuxuu tababaray dhakhtar kale oo walaalkiisa wax ku baxay majirto haddaan sugno kaalmo shisheeye dhakh in la diyaariyo 3 week training ama waxay qaadataa waqti tiro badan marka si taas aan uga baxno annaga isku tashanay annaga responsigeen ugu horreeyay waxaan gaarsiinay February arrintan waxaan qabanay February waxaan u maleynayaa humanitarian aid ka dheer April meelahaas ay soo keeneen waxyaabaha ugu badan waxaa waaye kadib kuwii ugu badnaay oo aan rabnay meelahaa inaan tagno aan rabnay waxaa ka mid ah gobollada dhaadheer oo ah arrinta ugu badan oo waxa aan rabnay inaan maanta dadka tusna waxaan ku talagalnay inaan gobollada tagno marka gobollada aadaysa ma sahlano cabsi badan ayaa jirtay annagoo ka baxayno nafteena u baqayna marka hore laakiin markay cudurka dilaacay waxaa ka dilaacay cudurka daacunka oo Soomaalida daacun u taqaan koleeraan la dhaho oo ah cudur dadka dhan dili kara waqti yar gudahood meelaha uu ka dilaacay meelaha ugu badan uguna dhimashada badan waxay ahayd xudur iyo Baydhabo xudur iyo Baydhabo waxay ahayd meelaha ugu badan markaas xudur iyo Baydhabo waxaa ugu talagalnay inaan tiimo u dirno maka maskaxdaada ma soo gelin kartaa in magaalo dhan sida xudur ah magaalo madaxda gobolka Bakool inaysan joogin hal dhakhtar cudurna uu ka dilaacay marka taas ayaa waxay ahayd jawaabta ugu horreysa oo ka bixin inaan dhakhaatiir u dirno markay tageen meesha waxay heleen horta in aad loo soo dhaweeyey gobolka maxay ahaato koonfur galbeed aad ayaa ugu mahadcelinaynaa waxay u soo dhaweeyeen si aan caadi ahayn dhakhaatiirtii yaryareed markay baxayeen
waxay ahayn dad aad u niyad jabsan meeshaan u dirayna ka baxayo laakiin markay meesha tageen dadkooda Soomaaliyeed u tageen wax badan ay qabteen waxa ay qabteen waa wax adduunka dhan ogyahay oo meel kasta iyo halka la sarka ay kula lagu sheego sababta maxaa waaye markay tagaayeen xudur dhimashada waxay ahayd dhimasho aad u badan meesha ay ku shaqaynayeen dad waxay u taalisaan dhakhaatiirta aan u dirna oo ka shaqaynaysa waaye qofka maskiinka ahaa maxay samaynayeen dhakhtarkan marka uu meesha tagayo waxaa lagu yaqaanaa dhakhtar lacag inuu qaato dhakhaatiirtan lacag ma qaadanayn keligood ayay maxay aheto naftooda iyo cilmigooda iyo maxay aheto aqligooda waxay u horeen inay u tagaan dadkooda walaalood oo ay safe garayaan oo ay naftooda safe garayaan markay meesha tageen marka waxyaabo badan ayay waxay ka bedeleen dhimashadu waxay ahayd dhimasho aad u tiro badan markaas ayaga markay tageen maxay sameeyeen marka dhakhtarka hawsha laga rabay ayay qabteen taasna waxay tustay in dhakhaatiirta soomaaliya wax ku baratay ay dadkooda caawi karaan wax badanna ka bedeli karaan kuma jira dhakhtar dibadda ka yimid kulli waa kuwa soomaaliya ka baxay taas waxay tusaysaa inay wax badan qabteen inay dadku wax u qabteen ay tusaysaa markay tageen maxaa dhacay marka waxaa aada u yaraaday dhimashadii maadaama case managementiga ay saxeen meeshii inay bedeleen waxa kaleeto ay qabteen waxaa ka mid ah dhakhaatiirtina tababareen dadkii meesha joogay oo health workerka ahayna tababar ayay u sameeyeen si ay hawsha ula wareegi karaan berito meelaha kale oo ay tageen waxaa ka mid ah IDB-yada bay dhow waxaan dhahnay meesha labaad oo ugu IDB badan waa qolooyinaa tageen waxay ku sameeyeen baaritaan caafimaad waxay ogaadeen dadkan inaysan haysanin biyo cunto iyo hooy inta wax ay haystaan inaysan jirin meeshaan waxaa la dhahaa goofgaduud goofgaduud waxay ka mid tahay tuulooyinka baydhabo ku yaal waxay ahayd markay joogeen markay baydhabo tageen waxay tageen isbitaalka baydhabo ay ka shaqaynayeen waxay arkeen meesha ugu badan oo dadka ka imaanayaan inay tahay goofgaduud oo ay dadku ugu dhibaato badan yihiin waxay dhaheen meeshaas waa inaan tagnaa oon dadka wax u qabanaa kadib waxay tageen meeshaas goofgaduud marka magaalada ay ka fog tahay second maxaato amniga iyo waxa aaday u adag yihiin meelaha qaarkood lugay ku tageen markay u tagaan dadku waa ujeedeen caagay ku fadhiyaan dhulku waa caro meesha ay dadka lagu tababaray waxay u sameeyeen tababar dadkan waa dadka community oo ayaga is-abaabulay oo raba inay dadkooda wax u qabta inay dadkooda daaweeyaan dadka meesha ay jiifeen waatan waa meel dhul ah oodan iska caadi ah marka meel loogu talagalay caafimaad maaha dhakhtarku isoo kooda looba inuu fiiriyo si oo wax ugu qabto qofkaas marka waa dareemi kartiin maxay ahayd inta ay dhibaato leedahay laakiin waxay ahayd sinis maxay ahayd 1885 aan umaleynaa koleera soomaaliya ka dilacay hargeysoo ka dilacay dhakhaatiirta dowladda dirtay kan wuxuu ahaa kii labaad oo aan sameyno annagoo aan maxay ahayd isku tashanayno iska wax u qabsan goofgaduud isoo cunugan oo arasaynaa marka tan waxay ku tusee dadka ayagoo isku tashteen meeshaan waa meel guri iska caadi ah oo laga dhigay tii xudur waxay ahayd masaajid ayaa laga dhigay taas waxay sheegaysaa inay goobihii caafimaadka aysan furnaan tan khatar badan ay leedahay lagana laga rabo inaan wax badan ka qabanno maaha inaan wax badan soo qabanay waa waxay weli waa dhiman yihiin weli dadka sidii dhibaatadii u qabaan weli cudurada iyo maxay ahayd wixii way jiraan waana ognahay weli roob ma di'in marka abaartu weli waa bilow maxaana laga wada rabaa marka inaan wax ka wada qabanno dadkii dhakhaatiirta tagtay waxay noqdeen maxay ahayd geesiyaal dadkooda soo caawiyey markay soo noqonayeen si fiican loo soo dhaweeyey lasoo sagootiyey hadiyado kala gadisan la siiyey aan la dismareykan waxay dareemeen waddankooda iyo waxa ooya kuway u tageenna waxay dareemeen inay leeyihiin dad soomaaliyeed oo u danqanaya marka labada dhinacba wuxuu ahaa hawshaas annaga kaligeen ma samaynin markasta waxaa nala sameynayay dadweynaha soomaaliyeed dowladda maxay ahayto ururka dhakhaatiirta dowladda jaamacadaha waana la garab taagnaa intaas dhallinyarada communityga authority-ga aan u tagnay oo ay ka mid tahay soomaali maxay ahayto koonfur galbeed si fiican ayay noo soo dhaweeyeen si fiican aan uga mahadcelinay hawshaas waxaa lagu qabtay soomaalinimo iyo isku tag future balaanka muxuu noqon doonaa balaankeena balaankeena waxaa waa tiimam kalaa noo joogaan waxaan u baahnaan lahayn inaan gobollada kala geyno oo ay u baahan waxaan ognahay dhakhaatiirta soomaaliyeed boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 90 waxay joogaan Muqdisho gobollada dhanna waa eber sida oo caadigoo la ogyahay gobollada dhakhtar ma jiro degmooyinka waa eber tuulahaba sheegin hal qof laguma arkaayo marka si taas aan u bedelno waxaan u baahnaan lahayn in la iska wada laga wada shaqeeyo gaar ahaan
wasaaradda caafimaadka dadka dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan inay dib u furaan xarumaha caafimaadka shaqana ay ka helaan dhakhaatiirtan bannaanka iska taagan. Waxay noqon kartaa laba wax, adoo shaqana abuurtay dadkina wax u tartay. Dhakhaatiirtu hadda waxay u taagan yihiin si lacag la'aanab inay dadka ugu shaqeeyaan, keliya inay helaan meeshay ku shaqeyn lahaayeen. Taas marka waxaan ka codsanaynaa in dadweynaha dhan ay u istaagaan oo arrintaas la sameeyo. Situationka abaaraha weli ma dhammaanin, welina wuxuu u baahan yahay wax kasta in loo qabto. Waxyaabaha ugu badan oo hadda loo baahan yahay waxaa ka mid ah in la helo biyo, cunno iyo shelter, xataa bacyaalo. Hadda kuwaan xamir jooga dow caawa roob yimaado waxay u baaba'ayaan, maxay mana haystaan. Marka inaan kulligeen u wada istaagno arrintaas, hadday noqon lahayd Soomaalida maxay ahayd dowlad ahaan, community ahaan, iyo dadka oo internationalka oo na caawiyo kulligoodba inay Soomaaliya indhaha ku fiiriyaan si disasterkan loo yareeyo. Taas waa mid. Midda kale oo balaan aada u weyn ah waxaa ah, maadaama Soomaaliya waa ognahay, mar kasta waxaan qabnaa kusoo noqnoqosho badan oo ah maxay ahayd inuu nagu soo noqnoqdaan abaaro iyo waxaas. Marka inaan ka diyaarsano, samaysano tiimam laga heli karo gobol kasta oo dadka caawiyo mar kasta. Waa mahadsantihiin. Thank you to what an incredible speak she gave us. If you guys are following us on Twitter, we are actually live tweeting some of the translations and some of the talks that were given in Somali. I'm very sad to announce, but that brings us to the end of our talks. I feel inspired. I felt emotional on many occasions. I laughed a lot, and I hope you guys had the same experience as I know us on the team did. But we heard from 12 wonderful speakers, and that is the end for our program for today. But before that, I would like to again give a big thank you to Somali Optical Network, which is known as SON, who provided us with the fiber optics to be able to live stream through everywhere around the world. Without you, this would not have been possible. In addition to that, I'd love to thank as well Dahab Shiel, SignJet, What Took You So Long, and SNTV for helping us reach millions of people to make sure that the messages, the ideas, and the unity and the Somali Nimo that we're feeling here reaches everyone in the country and beyond. Waxaan hadda rabaa anaan ogeysiyo dadka qudbooyinka noo soo jeedinaya ane noo dhamaatay 12 qofood waxyaalo badan oo muhiima ka hadlay oo fikra badan nagu soo kordhiyay. Runtii intaan meeshaan taagnay maro badanaa ilmeeyay, maro badanaa qoslay, maro badanaa fikiray, waxaana energy fiican aan ka helay. Waxaan ogahay marka barnaamijka noo dhamaado anaan awood cusub iyo macnaha kalsooni iyo inspiration cusub helay marka banaanka aado shaqada hadda hayo iyo in ka badan lasii qabo karo. Marka idinkana anaa waxaan rajaynaa idinkana sidaasoo kale inaad dhiirigelin noocaasoo kale inaad ka qaadateen. Intaana barnaamijkeena u gudbin, waxaan rabaa anaa haddana mar labaadna mahadcelino Somali Optical Network oo loo yaqaano SON oo noo fududeysay sida live streamkan oo adduunka dhan laga fiirsan karo. La'aantiina barnaamijkan sidaan oo quruxda badan oo macnaha wax oo kalgo la'aan mawdhic lahayn. Sidoo kale waxaan rabaa anaa u mahadceliyo Dahab Shiel, SignJet, What Took You So Long, iyo SNTV oo waa markii koowaad oo Soomaali weyn oo dhan oo TV-ga fiirsanayso aan barnaamijkan la wadaagnay. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin. And I would like to tell all of our viewers watching on the live stream, watching on Facebook Live, thank you so much for joining us. We had a really, really great time having you guys with us, engaging with us on the social media. It's been an excellent ride, and we'd like to say thank you very much for all of you. As I've said on many, many, many occasions, we have a beautiful dinner coming up. But before that, I would like to announce and like to welcome Bashir Yusuf Osman, which is CEO of Peace Business Group, which has hosted us in this beautiful place, to say a few words. Let's welcome him. Thank you. thank you. Halkan waxaan u mahadcelinayaa inaan ni mahadceliyo everybody ka soo qayb galay, sida waqtigiina qaaliga u soo lumisay inta mahadeen dadweynaha Soomaaliyeed iyo adduunka dacaliyiisa dadka daawanaya, sababtoo ah yacni ideada ka dambeyso in eventikan TEDx habeenimo la qabto macnaheedu waa Muqdisho oo nabadeedu ay ka turjumayso
sida nolosha leh wasiirada caawan baqeen oo ay dadku ay fadhiyaan waliba kuraas equal atila ay fadhiyaan kuraas oo waliba la fadhi banaanka oo ugu talagalay meesad yar oo shubciye ka daaran iyo slow music ay ka dhigeysanayaan marka intaasna waxay turjumaysaa in TEDx horumarka ay gaareen iyo ayadoo sanadka la yiri iska wax u qabso macnaheedu inaan isku tagno waxa qabsano wax weynad anaga aan subi karnaa marka waxaan jecelahay oo kale meelahan bis hotel iyo bis business group waxaan rabaa inaan fikrada baan soo korino oo halkan aan Soomaali aan ku turubidgo sidii nabad loo gaari lahaa inaan dibeediyo cusub oo dadka aan ugu talagalnay wacyigelintooda iyo fikirkooda ku soo gudubsadaan waxa kale oo iman karto xataa mar dhow inaan aragtaan show ee ilwaada dhinays oo bis show lahay oo marka wax kasta iska filo waa maasantii halka waxa u maaday inaan inii mahad celiyo cashadana waqtigii loogu talagalay inaan anaa aan gabagabeeyo marka wasiirada iyo ganacsatada iyo ardayda iyo dhalinyarada inta ka soo qayb gashay dhamaantii waa neel mahad celinaya so thank you so much everywhere Soomaalijistana waa u mahad celinaya waqtiga daawashale saaxiibo badan oo caawis soo wacayeen oo ii sheegay inay daawanayaan oo comments ka soo bixiyeen waa u mahad celinaya waxaan rabnaa sanadka ku xigana inaan resort beach inaan ku martaqaadno oo ay si noqoto xawiil thank you so much maglasin next year beach ku qabanaana marka dadka dhan ay u jeedin oo fanaanadaha aad gashan sida tokad hore amal ani hagaayan banaanka cashi qurxana noo lagu diyaariyay soo dhawaada Yeah.